dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wanaagsan arday ku soo dhawaada barnaamijkan waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin, gaar ahaan qaybta Sheekh Madar, ardayda dhigta fasalada 7-aad. Waxaan u jeedaa ardayda dhigta fasalada 8-aad. Way arday waxaynu ku guda jirnay chapter-keenii 11-aad ee biyaha. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu soo falanqeynay faa'iidooyinka dareenta, faa'iidooyinka ay leedahay dareentu ama dhir beeristu, faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaynu soo qeexnay dhirta oo loo isticmaalo bacad celinta iyo faa'iidooyinka ku jira. Waxa kale soo qeexnay dhirta oo loo isticmaalo dabeyl celiyayaal iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin dabeyl celiyayaashu. Okay, halkii baynu kasii amba qaadaynaa, waxay noo harsanaa ijaarista, habka ijaarista oo keliya halka ay nooga harsanaa. Faa'iidooyinka dareentu afar bay ahaayeen. Waxay ahaayeen in xayndaab looga dhigo tuulooyinka iyo magaalooyinka, bacad celinta iyo dabeyl celiyayaasha. Kii afraad maanta aynu falanqeynaynaa waxa weeyaan ijaarida dhir nool ama dhirta nool oo lagu ijaaro, dhirta nool oo loo isticmaalo ijaar ahaan. Waa halkaas maanta casharkeenu nooga bilaabmaya arday. Casharkeenu maanta wuxuu nooga bilaabmayaa ijaarida dhir nool. Waxaa looga jeedaa xayndaabka dhirta nool, dhirta nool oo xayndaab laga sameeyo. Okay, oo lagu oodo beeraha waayahay. Ku ijaarida dhirta nool ee beeruhu waa hab kale oo dhirayn ah, waa hab kale oo dhiraynta ka mid ah. Okay, ku ijaarida dhirta nool ee beeruhu waa hab kale oo dhiraynta ka mid ah. Okay, sida caadiga ah, okay, noocyada dhirta qaar, okay, ayaa lagu xayndaabaa bustaanada si ay ijaaro u noqdaan. Ijaarku waxa weeye xayndaabkii beerta lagu soo wareejinayay weeyaan. Way, marka ijaarku, haddaba ijaarku muxuu yahay? Ijaarka nolo la sheegaya aynu qeexno, ijaarku ijaarku waa dhir nool oo baxaysa, waa dhir nool oo baxaysa. Ijaarkani waa dhir nool oo baxaysa. Waayahay, habkani waxa uu leeyahay waxtar. Habkani waxa uu leeyahay waxtar. Waxtar weliba weyn buu leeyahay. Okay, marka waxtarkiisu waxa weeyaan laba faa'iido oo waaweyn buu habkani leeyahay. Labada faa'iido waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxa uu badbaadiyaa dhirta la jarayo. Okay, si looga sameysto ijaar ama xayndaab. Way, halka xayndaan ay ku qoran tahay xayndaan maaha, waxa weeyaan waa xayndaab. Kelmaddaas waxa weeyaan xayndaab. Halka xayndaan baa ku qoran xayndaan, laakiin maahe, waxa weeyaan waa xayndaab. Xayndaab weeyaan. Way, taas waa faa'iido koowaad. Okay, waxa uu badbaadiyaa dhirta la jarayo si looga sameysto ijaar, waa faa'iido koowaad. Okay, faa'iido labaadna waxa weeyaan waxa uu ka joojiyaa xoolaha dhulbeereedka. Okay, si aanay u cunin dalagga ama u baabiinin, ama si aanay u cunin, okay, dalaggana u baabiinin, si aanay u cunin dalaggana u baabiinin. Marka habkani arday wuxuu leeyahay, habkani wuxuu leeyahay laba faa'iido waaweyn. Habkani wuxuu leeyahay laba faa'iido waaweyn. Labada faa'iido waxaa ka mid ah faa'iido koowaad waxa weeyaan wuxuu badbaadinayaa geedihii lasoo goynayey ee sanad walba lasoo jari lahaa ee beerta lagu oodi lahaa buu badbaadinayaa. Faa'iido labaadna waxa weeyaan xoolihii wuxuu ka joojinayaa inay soo galaan meelihii wax laga beertay, oo la yidhaha plantations, dhulkii wax laga beertay ama beerihii. Dadan halka hadday soo galaanna waxay baabiinayaan oo ay cunayaan dalagii la beertay, bay cunayaan. Marka labada faa'iido waaweyn buu habkan leeyahay. Waana habka ugu dambeeya hababkii faa'iidooyinka dhiraynta dhulka. Way, waxay noogu xigaa hore chapter-ka markaynu soo bilaabanay arday waxaanu soo sheegnay laba faa'iido waaweyn oo ay leedahay dhiraynta dhulku. Marka labada faa'iido waxay kala ahaayeen dhir beerista iyo dalagga dhulka daboola, ama dalag ku goglida, dalab ama dalag ku goglida. Labada hab waxay kala ahaayeen habka hore aynu soo qaadnay, aynu soo falanqeynay casharadeennii hore
أفرت قطبة نوكل صارني أو ها درين تدلك هبك لبعض نوح وها ضلك كوجليدة ضلك كوجليدة مركا هبك لبعض بينو بدقرين أما أنت عشر عشر كينن وحويان ضلك كوجليدة واي مركا لا أدي يستنى يهبكن وحلاط ضرتا درتا دمبلي له له سيد دقيرتا أو له على ما بالبلاردن سيد دقيرتا أو له على ما بالبلاردن okay kuwaas oo lagu kor goglo arada si ay u daboolaan okay dhirtani waa kuwa isku gogla dhirtani waa kuwa isku gogla kuwa isku gogla markan leenay waxaan u jeednaa waa kuwa arada korkeega raacay aan kor u bixin waxay isku goglaan dhulka korkiisa okay waxaan ka mid ah habhabka waxa ka mid ah habhabka waxa kale oo ka mid ah ubada labadaas waa ka mid marka habkan okay marka habkan la adeegsanayo marka habkan la adeegsanayo okay dhirtan caleemaha dhirtan caleemahooda ayaa la soo gooyaa marka habkan la adeegsanayo dhirtan caleemahooga oo balbalaadhan ayaa la soo gooyaa kadibna lagu baahiyaa dhulka korkiisa waaye maxaa lagu baahinayaa dhirtani waxay leedahay jirido jilicsan waaye waa marka koobaad marka inta kadib okay waxa caleemaha qurmiya bakteeriyada ama bakteeriya nitrogenta kala soo hadhaha way kaga soo hadhaha wada ku dhex nool kurtimada xididadooda dhirta dhimbilisha leh sida digirta oo kale waaye caleemaha qurmay waxay intaa kadib nafaqeeyaan carrada marka caleemaha la goynayo carrada lagu baahinayo faa'iidooyinkooda waxa ka mid ah waxay nafaqeeyaan carrada faa'iidada kale oo kasoo saarayna waxay nafaqeeyaan carrada waayay okay sidaa awgeed ayaa ay u yihiin carrarimiyayaal okay habkani okay sida oo kale ayaa oo carrada u xajiya biyaha carrada ayuu xajiya biyaha carrada ayaa u xajiya biyaha wa faa'iida labaad okay waxa kale oo uu yareeyaa oo oomi baxa biyaha ee carrada wa faa'iida saddexaad waxa uu yareeyaa oomi baxa biyaha ee carrada oomi baxa biyaha ee carrada ku dhacaya ayaa uu yareeyaa oomi baxa biyaha ee carrada ku dhacaya ayaa uu yareeyaa oomi baxa biyaha ee carrada ku dhacaya ayaa uu yareeyaa waa faa'iido saddexaad way faa'iidada ku xigta ee afraad waxa weeyaan iyo ka hortaga caraguurka ka hortaga araguurka ka hortaga araguurka way habkan biyo dhowrista ah waxa uu leeyahay afar faa'iido waaweyn waxa weeyaan faa'iido koobaad waxa weeyaan caleemaha balbalaadhan ee dhirta laga soo gooyay marka dhulka lagu baahiyo lagu goglo carrada korkeega waxay nafaqeeyaan carrada markay qurmaan kadib faa'iido labaadna waxa weeyaan biyaha ayay u xajiyaan carrada waxay faa'iidada ku xigtay saddexaadna waxa weeyaan waxay yareeyaan oomibaxa biyaha ee carrada okay faa'iidada afraadna waxa weeyaan waxay ka hortagaan araguurka waaye waxaan u tegaynaa qodobka ku xiga oo ah soo koobista waaye soo koobista qaybihii hore chapterka inu kusoo qaadanay ayaan rabnaa arday inu soo koobno waxaa lagu yidhi habalkan soo socda ayaa lagu ilaalin karaa biyaha deegaankiina biyaha deegaankiina ama biyaha deegaankeena habalkan soo socda ayaa lagu ilaalin karaa biyaha deegaankiina habalkan soo socda ayaa lagu ilaalin karaa habkan soo socda ayaa lagu ilaalin karaa biyaha deegaankeena ama biyaha deegaankeena waa isku mid waaye habka koobaad number one waxa weeyaan iyada oo dhir aada u sii badan lagu beero biyo qabatinada ama dhulka biyo fadhiistaan biyo qabatinada ah in dhir badan lagu beero qodobka labaadna iyada oo ilaha biyaha laga ilaaliyo dakhowga ilaha biyaha in biyaha kasoo dhaansano waa in laga ilaaliyo dakhowga okay habka saddexaad ee biyaha aynu ku ilaalin karnaa waxa weeyaan okay iyada oo biyaha roobka loo dhigo taangiyo
okay ama lagu qabto baliyo iyo wixii la mid ah way habka afraad waxa weeyaan kala miirida biyaha wasakhda ah biyaha wasakhda daqoobay way inaan markii la iska daadin laakiin la isku dayo in dib loo safeeyo in dib loo safeeyo way in dib loo safeeyo way habka shanad waxa weeyaan iyadoo loo iyadoo laga foojignaado iyadoo laga foojignaado si xun maamulida ilaha biyaha taana waa in laga foojignaado way waxa kaloo biyaha lagu nafaq biyaha lagu ilaalin karaa in la baro dadka adeegsiga haboon ee biyaha in la baro dadka adeegsiga haboon ee biyaha way qodobadaas marka la ku saalin arday waxa lagu yiri qodobka ugu horeeya ee biyaha loo dhowrayo qodobadan waa muhiim arday waxay inoo sheegayaan lixda qodob siyaabaha biyaha loo yareynayo ee siyaabaha biyaha loo ilaalinayo waayahay habka koowaad waxa weeyaan iyada oo dhir aada u sii badan lagu beero biyo qabatinada waa meelaha biyo fadhiistaan qodobka labaadna waxa weeyaan okay iyada oo ilaaha biyaha laga ilaaliyo dikhowga qodobka saddexaadna waxa weeyaan iyada oo biyaha roobka loo dhigo taangiyo okay ama lagu qabto balliyo waaweyn dhulka laga qodayo wixii la mid ah waay habka afraadna waxa weeyaan kala miirida biyaha wasakhda ah biyaha wasakhda ah ee wasakhoobay ama biyaha dikhoobay waa in la isku dayo sidii dib loogu sifeyn lahaa habka shanaadna waxa weeyaan iyada oo laga foojignaado iyada oo laga foojignaado si xun maamulida ilaaha biyaha ilaaha biyaha waa in laga foojignaado in si xun loo maamulo way marka waxaa loo jeedaa dee ilihii biyaha waa inaan balkula lagu sii wada daynin laakiin dadki la wada gaadhsiiyo loo qeybiyo qodobka lixaad ee biyaha lagu dhowri karo ama lagu ilaalin karo waxa weeyaan in la baro dadka adeegsiga haboon ee biyaha in la baro dadka adeegsiga haboon ee biyaha saanay biyuhu u khasaarin saanay biyuhu u khasaarin waa in dadka la baro adeegsiga haboon ee biyaha si aanay u khasaarin marka lixda qodob waxa weeyaan waa lixda qodob aada ku ilaalin karto ama lagu ilaalin karo biyaha deegaankeega ama biyaha deegaankeena laga helo waay su-aalahan aynu ka jawaabina arday waay leyliska arday leyliska waxa weeyaan leyliska inu eegaynaa waa leyligii koowaad okay maxaa looga jeedaa ereyga dhiraynta maxaa looga jeedaa ereyga dhiraynta dhiraynta markaan leenahay maxaa looga jeednaa waa su-aasha koowaad waay su-aasha koowaad waxaynu odhan saartay maxaa looga jeedaa ereyga dhiraynta maxaa looga jeedaa ereyga dhiraynta maxaa looga jeedaa ereyga dhiraynta su-aasha labaad waa kuwee hawlka dhiraynta ee ay isticmaalaan beeraleyda deegaankiina okay waa kuwee hababka dhiraynta ee isticmaalaan beeraleyda deegaankiina waa kuwee hababka dhiraynta ee isticmaalaan beeraleyda deegaankiina su-aasha saddexaad sidee ayaa ay dawladdu uga hortagi kartaa xaalufinta dhirta sidee ayaa ay dawladdu uga hortagi kartaa xaalufinta dhirta waa su-aasha saddexaad sidee ayaa ay dawladdu uga hortagi kartaa xaalufinta dhirta su-aasha saddexaad weeyaan su-aasha afraad magacow saddex faa'iido oo uu dadku ka helo dhiraynta magacow saddex faa'iido oo uu dadku ka helo dhiraynta waa su-aasha afraad waa su-aasha shanaad maxaa ay dalagu goglidu waxtar u leedahay maxaa ay dalagu goglidu waxtar u leedahay waxaan uga jeednaa su-aashan waynagaynari dhirta caleemo gubbaraadan yihiin ayaa la beerayaa kadibna caleemaha laga soo goynayaa dhulka lagu goglayaa marka faa'iida ku jirta halkaas maxay tahay waay su-aasha lixaad okay maxaa kugu waajib ah haddii aad goyso hal geed maxaa kugu waajib ah haddii aad goyso hal geed adigaa lagula hadlayaa ardayow waxaa lagu leeyahay hal geed haddii aad goyso adiga laftaada ma qof kaleba hal geed haddii uu gooyo dee maxaa ku waajib ah waxaa ku waajib ah dee inuu wax kale sameeyo tusaalahan culimada sayniska waxay leeyihiin qofka hadduu hal geed gooyo okay waxaa ku waajiba inuu beero shan geed oo kale waay su-aasha toddobaad falanqeeya ardaydii groubis group ahaan baa loola hadlayaa
أما هذه قلفت هذا بقرة الهام بذك فلنجين كرتها فلنجية صامينتها أي كل هذا هاي وجدوين كجناسي ليرشردو واسي عشرة طبقات فلنجية صامينتها أي كل هذا هاي أوكي وجدوين كجناسي صامينتها أي كل هذا هاي وجدوين كجناسي ليرشردو واسي عشرة طبقات سعاشة سديدات إيه سؤالها قدام بيسا وحويان تح أوكي شانسي يابوت الله إلى ليو بيها ديغانك تح شانسي يابوت تح شانسي يابوت الله إلى ليو بيها ديغانك تح شانسي يابوت الله إلى ليو بيها ديغانك ليلس كينا نوحكا ليلس كينا يا عشر كينا ما انتالكاسي نوغي تشوغيان أردي إن أنت نسكوي من دار نادر إسكن كحجة إن وام على سعد عبد الله هيبة أو إنك كتير يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.